Garissa Primary wuxuu ka mid yahay iskooladii ugu horeeyay ee laga aasaasay magaaladani, sidoo kalena ka mid ah dugsiyada hoose oo kaliya ismaamulka Garissa ay ku badan yihiin xarur ka soo jeeda ismaamul kale sida Tana River. Subaxani, jawiga oo degan iyo aamusnaanta ardayda ayaa waxay inoo cadaynaysaa in ay imtixaan ku jiraan, balse cabaar kadib jawiga ayaa isbedelay oo warqadihii ayay ardadu ku wareejiyeen macallimiinta ilaalinaya imtixaanka. Anag walba isagoo ku qanacsan wuxuu kaga jawaabay su'aalaha. Nadaafadda waa mid ka mid ah tiirarka nolosha uu aadanaha isaga feejignaan karo cudurrada halista ah. Guud ahaan, waxaa wanaagsan in taxaddar iyo ka hortaga cudurrada dilaaga ah la sameeyo si aan uga badbaadno culayska daaweyntooda. Bismillaah, aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi, head teacher Garissa Primary School. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe oo Garissa Primary. Marka programkan la dhaho afka qaraad lagu dhaho wash program, oo nadaafada caruurta iyo musqulaha siday u isticmaalaan, waa program aad u wanaagsan. Ministry of Health ba daadihin jirtay programkan through the Public Health Department. Sida dhabta ana xanuunaha aad u badan waa xanuuno laga hortagi karo, preventive bay dhahan. Ailments, it can be prevented. Adi preventive ka culays la saaro waxyaalaha laga hor imaan karo sifa cudurrahaas ay ayaalka ugu dhicin la sameeyo, waxaana loo sameyn karaa adii nadaafadda culays aad loo saaro. Nadaafadda adii culays la saaro, ilmaha mar walba musqusha galaanay ka soo baxaan gacmaha ay dhaqdaan, gacmaha markay dhaqdaan, marka cunta la cunayaana gacmaha ay dhaqdaan, ahad bas mid la heli karo, nadaafadda aad bay uga hortagtaa ciyaalkan yaryar xanuunada ku dhaco. Dugsigani wuxuu ka mid yahay kuwa safka hore kaga jira helidda adeegyada biyaha iyo nadaafadda, waayo dadaalkooda aad ayuu u sarreeyaa. Biyaanu haysanay joogta ah, mar walba biyaan helaynay iskuulada oo magaaladii baan degannahay oo dhex joognaa programka gawaasku biyaan ka helaynay, laakiin beryahan waxaan ogeyn biyihii baa kidhooga ciriiri yara galay. Marka insha allah biidni illaahi kariin, waa lagama ahaan karo, waa lagama maarmaan ina mar walba iskuulada ay biyo laga helo oo ay joogto noqoto. Awalan caruurta yaryar oo mana iskuulada imaanayaan, musqushii baa la aadi, musqushadii la aado uu biyo la-aanay tahay, cudurro badan baa ka dilaaci kara. Marka waxyaalihii laga hortegi lahaa oo dhan baan suurtageli doonin haddii biyo la-aan iskuulada ay ka dhacdo. Marka insha allah waxaan rajaynaa biyo joogto inaan helno, laakiin waqtigan xaadirka ah aan hadda joogna biyaha mar walba lama helo. Marka insha allah waan rajaynaa biyaha inay sidan loo dhaami doono. Iyagoo adeegsanayo farsamada gacanta, ayay soo saareen saabuun ay ardada isticmaali karaan markay ka soo baxaan suuliga, si ay markaas uga hortagaan cudurrada ka dhasha jeermiska. Waxaan sameysanay liquid soap oo iskuulka ciyaalka sameeyay. Maxaa dhacay caruurta iskuulka waxaa weeye 1300 iyo markii primaryga kuwa primaryga 1382, haddii lagu daro 210 kuwa ECD-ga, caruurta noo joogta waxaa weeye 1592. Marka waa ciyaal aad u badan, caruurtaasaa u badanna saabuun joogto ah baasop uma heli karno. Marka waan fariisanay iskuul ahaan, waxaan la imaanay program inaan kemikooliyo Nairobi ka soo iibsanno oon samaysanno anaka nafteenni saabuun liquida. Saabuuntaasaan musqulaheenna u isticmaalnaa. Caafimaadku waa shay muhiim u ah aadanaha, waana inaynu dadaal fara badan muujinnaa si aan uga gaarno guul ka dhabaynta yoolka nadaafadda iyo helidda biyo nadiif ah.